iyadoo bishu maanta kow tahay isniinna tahay in waqtigii loogu talagalay in la qabto araajida musharaxiinta u sharxan xisbiga wadani inay noqdeen hoggaanka xisbiga ee kala ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada oo shana iyo xoghayaha iyo xogayaha guud in muddadii aan u qabanna ay maanta ku eegeyd 12 saacadood maadaama xeerka xisbigu dhigayo in ugu dambeyn ay laga qabto araajidaasi 14 cisho ka hor muddada uu shirweynuhu qabsoomayo. Marka maanta bishii waa kow, shirweynuhuna wuxuu noo qabsoomayaa bishii 15-keeda wuxuuna soconayaa ilaa bishii 16-keeda. Marka waxaan halkan ka iclaaminayaa inay araajidii soo xareeyeen in allaale intii danaynaysay inay musharax ka noqdaan ay u tartamaan. Ciddii kale u diyaarahay inay soo sharaxdaana waqtigu ku dhammaaday maanta 12-kii wixii ka dambeeya waxba la qaban ee la qabtay araajidii ciddii wixii saacadaha ka horreeyey aanu haynana dhammaantood alxamdulilah rabbicaan soo dhammaystirmeenna dhammaan musharaxiinta aan ugu talagalay ee aanu tiradooda doonay inay yimaadaan ana waxba naga dhameyn ay dhammaystiran yihiin. taas waa ilaahay mahadii saasna kusoo xidhantay. shirweynana wuxuu noo qabsoomi doonaa bisha 15-keeda haddii allah ilaahay ilaa bisha 16-keeda. waxaa kaloo halkan ka sheegayaa golayaasha baarlamaanka ee heer qaran ee xisbiga wadan usoo baxay iyo kuwa golayaasha deegaanka ee heerka degmooyinka usoo baxay iyaga baarlamaan lama yidhaah ama xildhibaan lama yidhaah. hadii jeer dadku way qaldamaan ninka golaha deegaankana waxay yidhaan waa xildhibaan waa baarlamentarian, ninka kale baarlamaanka ku jirana waxay yidhaan waa xildhibaan maaha, iyaga waxaa la yidhaahdaa consulars, waa dowladaha hoose ka soo baxeen, waa la yidhaah gola deegaan baa la yidhaah maaha xildhibaan waa gola deegaan. dhammaantood kuwii soo baxay way nagu jiraan inay ka soo qaybgalaan ergooyinka automaticallyna waxay ka mid noqonayaan si toosa uga mid noqon doonaan golaha dhexe. markuu shirweynuhu qabsoomo kadib iyaga looma soo dooranayo golo dhexe ama lama tirinayo ma geli karaa mise ma geli karee xeerka xisbiga wuxuu dhigayaa inay ka mid noqon doonaan golaha dhexe baarlamaanka iyo golaha deegaankuba. saasi leeg golaha wasiirada lasoo dhisi doono ilaahay markuu nagu guuleeyo doorashada soo socota, haddii ilaahay yidhaahdo iyaguna golaha wasiiradu saasoo kale automatical golaha dhexe uga mid noqon doonaan. marka halkan waxaan ka ogeysiinayaa way yaryihiin golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba tiradii loogu talagalay ee qofku uu kusoo bixi lahaa ee kaamilka ahayd inta gaadha way yarta. codkaa ka dhinaaday waxay wuxuu noqday cod uu xisbigu siiyey oo xisbiguna uu ka helay musharaxiintii nasiib darro soo gaari waayey heerkii darajo ay kusoo bixi lahaayeen ayay codkoodii ku fadhiyaan. haddaan usoo qaato tamsiil Hargeysa oo kaloo meelaha codadkoodu aada u sarreeya qofku inta kusoo baxo, ninka baarlamaanka waa 10,000 iyo dheeraad. marka 10,000 iyo dheeraad nin baa laga yaabaa inuu keeno 5,000 ama 6,000 ama 7,000 ama 8,000 ama 9,000 marnaba muu gaarin darajadii qofka laga doonayo kaamilka inuu kusoo baxo. wuxuu ku fadhiyaa laakiin codkii xisbiga ee xisbiguna ka helay musharaxiintii haray kuwaasaa buuxiyey. haddaan laba deegaankuna waa la mid, haddaan laba usoo qaato maayalka duqa caasimada 20,000 oo cod buu helay. marka codka dheeraga ku ihi uu haystaa waxa weeyaan qof iyo dheeraad way qofkii 10 markuu soo baxayo hadduu 5,000 kala meel ku leeyahay dheeraad lahayn kala barkii kale ayuu taagan yahay. macnaha marka waxa weeyaan wixii 4 helay iyo wixii 5 helay iyo wixii 6 helay 3 qof ama 4 qof ayuu sare u soo qaaday soo bartikaar oo uu keenay sabab u noqday inuu ka dhigo golaha deegaanka inay noqdaan. haddaan barkad soo qaato xagga baarlamaanka qof kaamil ah ayuu codkiisii keenay isaguna intaasoo qof oo mid walba ay ka dhinaan bay codkiisii u buuxiyey. marka waxaan leeyahay sidaa ula socdaan baarlamentarians ragga soo baxay baarlamaanka usoo baxay xisbiga wadani gobol kasta ay joogaan gobol kasta ka soo baxeenba iyo golayaasha deegaankuba inay ku fadhiyaan ciddii aan gaarin sidaa barkad iyo mooge duqa caasimada Hargeysa aanay codkoodu halkii gaarin inaynu garanayno iyaguna codka ayan ahayn cod iyagu dhaleynay cod shacayl iyo dimuqraadiyad loo siiyey Soomaaliland oo Hargeysii khaasatan Hargeysa u siisay iyo gobolka Maroodi Jeex maadaama degmooyinka waa degmada Hargeysa kolkii gobolteyn oo gobolka Maroodi Jeex oo barkad siiyey ay heerkaas u gaarsiiyeen. marka ha ogaadaan inay codkii ku fadhiyaan uu yahay codkii xisbiga wadani. taa marka kasoo gudbo waxa hoggaanka xisbigu isla go'aamiyey oo hoggaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo hoggaanka xisbigu iyo anigoo guddoomiyaha garabka shirweynaha xisbiga wadan ee labaadiiba in dhammaan golayaashii deegaanka ay soo gaari waayey darajadii soo bixida
يدمان غلياش البرلمان كيسو غير وهر كي أيكوسو بحلاين عدكوا دينو هي كحسبك مشرحين تيسي حسبك وطني ما هو كفرية وياي إن أيق أنا أيك قريب قادم دونا دمان تود أيك قريب قليان إرجوين كحسبك اللي قدر يو إيش كقريب قليان لبضع شاشة الصعدة بقى مركا عدي آن ولي aan wakiilada xisbiga oo aad degmooyinka iyo gobolada ee ergooyinka soo qorisa ay ka tagtay ama ilowde ama aanay soo qorin toos ayuu xafiiska ugu imanaya waa la qoraya ergooyinka ay ka qayb galayaan waa amarka soo baxay hoggaankii gudoomiyaha xisbiga hawshaasina waa sida dhamaantood way ka qayb galayaan cidii marka laga tagayna waa in ka soo qayb gashay shanta cishada soo socotay ila bisha shanteeda gacanta ka soo naga soo galiyeen soo gaartiyeen hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.